madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kariye qoorqoor ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada galmudug iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulkaasi galmudug ay soo jeedisay laba hindise sharciyeed si golaha ay uga doodaan una ansixiyaan golaha wasiirada galmudug ayaa intaasi kadib ka dooday labada hindise sharciyeed ee soo jeedisay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka galmudug iyagoona cod aqlabiyada ku ansixiyey labadaas hindise sharciyeed ee kala ah sharciga guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka galmudug iyo sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowlad goboleedka galmudug. Waxaa qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda galmudug oo shir guddoomiyaha madaxweynaha dowladda galmudug axmed cabdi kaariye. Shirka waxaa golaha xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayay lasoo hordhigay ama lagu guddoonshay shuruucdii wasaaradda arrimaha gudaha laba sharci oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay keentay golaha. Labadaa sharci oo kale ah sharciga hindise sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowladda galmudug iyo sharciga guddiga doorashooyinka, sharcigaas oo muddo ka hor loo qeybshay golaha wasiirada, daraasad fiican iyo faham fiican ay kasoo qaateen, maanta la umadlanaa in sharcigaas la horkeeno golaha wasiirada. Waa la horkeenay, waxaana maanta cod loo qaaday labadaa sharci oo midna uu ahaa kii guddiga doorashooyinka galmudug, midna uu ah hindiya sharciyeed ururada iyo xisbiyada dowladda galmudug uu yeelan doono. Si buuxda bay aqlabiyadii oo dhan u wada ogolaadeen, ciddii deena ma jirto, cid ka aamustina ma jirto. Xubnihii golaha wasiirada ee maanta kasoo qeyb galay kulankaas, runtii markaan dib ugu noqdo, baahida ay galmudug ugu qabtay labadaa sharci oo midna ahaa sharciga guddiga doorashooyinka galmudug, midna ahaa sharciga hindiisa sharciyeedkii ururada iyo axsaabta siyaasadeed ahaa, baahi weyn bay u qabtay. Sidaad la socotaanba galmudug ma lahayn shuruucdaas hadda ka hor ma yeelanin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay iyadoo kriteriyooyinka iyo qualificationka iyo mas-uuliyadda iyo xilalka muhiimka ah eegaysa ay soo xuli doonaan xubnaha kuxusan meesha uu gaaraya ilaa 11 xubnood oo guddiga doorashada ah, kadibna waxaa la horkeeni doonaa golaha wasaarada. Golaha wasaaradu markay ansixiyaanna waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku markay dhameeyaanna madaxweynaha ayaa ansixi doona, markaana waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saari doonaa. Sidoo kale isla sharciyadatan ama sharciga guddiga doorashooyinka aan hadda annagu ansixinay maanta, kadib marka wixii admamentiga lagu sameeyo ama la dhammaystiro waxyaabaha corruptioniska ah, waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka galmudug. Golaha baarlamaanka galmudugna marka isla ogolaadaan, isna wuxuu mari doonaa hanaanka ah in madaxweynaha dowladda galmudug saxiixo, kadibna lagu faafiyo faafinta rasmiga lagu soo saaro. Sumir Cabdirasaaq Umar, wararka Muqalbeeya, SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.